dowladda ruushka ayaa markii ugu horreysay waxa ay ballan qaaday in soomaaliya ay gacan ka siinayso dagaalka ay kula jirto waxa ay ugu yeedhay argagixisada wasiirka arrimaha debedda ruushka sergey lafrof waxa uu sheegay in xukuumadda moscow ay qorshaynayso in muqdisho ay ka taageerto dadaallada lagula dagaalamayo kooxda al-shabaab lafrof ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay magaalada new yok ku wada yeesheen رئيس الوزراء هدلك سوماليا حسن علي خير أو سوماليا وقع بجلا يا شركة لبيت تطبعتناد يا جلها قرمة دم وزير كارم هد بده روش كوه وحقيقيين روش كوي سقو يا صاحب تمنظ روش كيا سوماليا أو كت المامي من تاريخ يا أي ديار ويهين إن سوماليا يق عن كسي عند دلالة كردن كحق <applause> شركة يرجع حسدة وربحين أي دا بعضي وقالت دورك هدلك روش كاد مجا عيد أمرك الله صق عبي الله يقان نتاس وحلو جوش يجي نوفتي كلا بده دنا عيس دافسدين أركتيوكو سيدي هرمر لوجس ما يلا xidhiidka udhexeeya waxaana dhinacyadu ay ku ballameen sida warbixinta lagu sheegay in la ballaadhiyo iskaashiga dhinaca siyaasadda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya soomaaliya e ruushka nuriddin culijoog t